bangiga Daarasalaam Bank oo ku soo bandhigay arwada baananka ganacsiga ee laga furay magaalada Hargeysa adeegyo cusub oo banku ugu talagalay macaamiisha banka Daarasalaam iyo adeegyadii hore oo u bixin jiray oo ay ka mid ahaayeen furida ama samaynta akoonnada gaarka ugu horeyna maareeyaha Daarasalaam Bank Maxamed Ibrahim Muse ayaa ka warbixiyay adeegyada banka uu bixiyo iyo doorkii uu ku lahaa horumarka dalka Soomaaliland muddadii uu bankaasi jiray. Waxa kale oo ku daray Maxamed Ibrahim Muse in banku uu bixiyo maalgashi dhinaca bulshada ah oo loo yaqaano munaabaxada. Waxana uu yidhi kulankan waxa uu muhiimaddiisa koowaad ahayd in lagu soo bandhigo waxyaalaha ay qabteen bangiyadu muddada ay jireen oo laga soo bilaabo 10 sano u dambeeyay hadda inay ka hawlgalayeen Soomaaliland, in lagu soo xiro bulshada Soomaaliland iyo dhammaan bulshooyinka kale ee nagu xeeran labadaba. Marka kulanka waxaa daah furaysa aad sheegtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, bangigan Daarasalaam Bankna wuxuu ahaa bunugtii ka soo qayb gashay, waliba wuxuu ahaa bangiyadii laga diiwaangeliyay Soomaaliland bangigii ugu horeeyey. Marka Daarasalaam Bank waxa weeye wuxuu soo bandhigay muddada uu jiray, waxyaalihii uu qabsoomay, haddii ay tahay sida bulshadu ay u fahamtay bangigu waxa uu yahay, maalgelintii uu sameeyey bangigu, iyo dhammaan adeegyada kale ee uu qabto bangigu. Marka su-aashaadu weydiisay haddaan u soo noqdo, carwadan aynu hadda fadhino waxaan ku soo bandhignay iyo adeega guud ee uu bangiga Daarasalaam Bank bixiyo. Waxa weeye waxa ugu muhiimsanaa in horta bangi wax adeeg kasta oo bangi bixiyo inuu bangigan Daarasalaam Bank uu bixiyo oo ay ka mid yihiin akoonyada ama xisaabaadka loo furo dhammaan ganacsatada bulshada qaybaheeda kala duwan, inuu bixiyo maalgelinaha ku salaysan shareecada Islaamiga ah oo uu kaga duwan yahay bunuugta kale ee ribowiga ah. Waxa kale oo adeegyada uu bangiga Daarasalaam Bank bixiyo ka mid ah in ganacsatadii ku dhibanayd lacag dirista ay gaarayaan suppliers-ka ama dadka wax laga soo iibsado oo dibadaha, inuu lacagahooda gaarsiiyo oo waxyaalaha loo yaqaano TT-yada oo kale inuu bangigu uu u diro. Sidaas oo kale waxa weeye bangigu waxyaalaha uu sameeyey uu fududeeyey waxaa ka mid ah in adeegyo electronic ah uu sameeyey sida ZAD iyo uu isku xidhay akoonyada bangiga oo qofku isagoo aan bangiga Daarasalaam Bank aanu imanin, qofka macmiilka ahi uu heli karayo adeega lacag dhigashada iyo lacag kala bixista bangiga Daarasalaam Bank. Dhinaca maalgashiga, shuruudaha ku xidhan maxay yihiin qaabka islaamiga, nidaamka islaamiga marka loo marayo kale? Kasakow, shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu soo buuxiyo marka bangigu maalgelin siinayo maxaa ka mid ah? Bangigu imika laga soo bilaabo 2011 sannad kadib markii la aasaasay ilaa imika waxa uu bixinayay maalgelin ku salaysan shareecada Islaamiga. Sida aan hore kuugu sheegay, waxa adeegyadaasu ay ku baxaan magac ama magacyo carabi ah oo bunuugta Islaamiga oo dhaniba ay isticmaalaan, sida matalan muraabaxada waxa loo yaqaano, ama musharakooyinka ama mudaaraboyinka. Xaqiiqatan adeegyadaasu waxa ugu badan oo bangigu bixiyo adeega loo yaqaano ama maalgelinta loo yaqaano muraabaxada, oo ah qofka ama qofka ganacsada ama qofka caadiga ah ama hay-ad ama dowlad uu doonaba ha noqdee inuu soo dalbado wax uu doonayo in loo iibiyo. Taas ayaa bangigu intuu soo iibsado faa'iido la saaro, kadibna muddo lagu amaahiya uu ku soo celiyo isagoo bil walba ku soo celinaya si isleeg, haddii ay sanad tahay, hadday laba tahay, hadday sanad saddex sano tahay. Cabdi Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.